maamulka gobolka banaadir ayaa maanta soo saaray amar lagu mamnuucayo in mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay la dhaxmaraan ilaaladooda hub degmada Xamarweyne kadib markii dhawaan uu amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kaas oo digniin loogu jeediyay ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya in hub la dhaxmaraan gudaha magaalada Muqdisho xilli inta badan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay hubkooda ay ku dhex qaataan goobaha ay ku badan yihiin shacabka sida goobaha ganacsi iyo degmooyinka gobolka banaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdullaahi Sahal Gardhuub ayaa waxa ugu horeen uu ka hadlay shijiraayda maanta lagu qabtay Muqdisho inay mamnuuc tahay in wixii maanta ka bilowda inay hub la dhex maraan ilaalada mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya gudaha degmada uu madaxda ka yahay Xamarweyne taagna rabna inaan habeenay maalinba la shaqeyn doonayna ee go'aanka la qaatay ee aad degmadan in laga badbaadiyo wixii khatar aha iyo hubka oo asagu si rabitaana iyo si aan rabitaana ahayn wuxuu dilay muxuu ahay in degmadan laga yareeyo in degmadan lagala diriro in degmadan muxuu ahay laga beri yeelo in nasiibka ay u yeelatay ilaahay ku anfaco in dowladdoodii u garatay ay kheyr iyo liibaan alla siiyo inay dowladdani noqoto tiin dhibaatada ka saartay ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho maxamuud axmed nuur tarsan oo isna goobta ka hadlay ayaa si kulul uga hadlay inaan wax hub ah la dhexmari karin gudaha degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan degmooyinka gobolka banaadir isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa dadkiisa ka mid ahaa hubka wata ama ciidan ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan haddaadan shaqo ku jirin degmada Xamarweyne waan ku soo celinaynaa hubkay ka caagan tahay laba jid baa furan ood la mari kartiin jidkaasi waa jidka ka soo dega SYSha ilaa iyo Martini ka bacdina midig aad aadi kartid eeda bidix aadi kartid jidka kalena waxaa weeye jidka xurubo hormara shabeelle intuu ka soo leexdo xurubo hormara bidix baad aadi kartaa midig ma aadi kartid Xamarweyne marka sidaas ugu xiran yahay meel laga soo geli karo hub laga soo geli karo malaha waxaan ogsoonahay inay xildhibaano degan yihiin waxaan ogsoonahay dad mas-uuliyiin inay degan yihiin waxaan ogsoonahay hay'ado maaragtay shirkado hub lagu ilaaliyo inay dhex degan yihiin horaan u sheegnay ninka xildhibaanka ee degmada degan ee ciidamo wata waa inuu ciidamadiisa soo diiwaan geliyaa warqad fasaxna soo qaata micnaheedu marka ma aha ciidamadiisu inay firi u yihiin inay suuqa hub la galaan micnaheedu waxaa waaye sarkaalka gurigiisa ayaa laga soo qaadahayaa hawsha meesha kulahaa baa la geynahayaa waa la soo celinaa gurigiis baa lagu soo celinahayaa askartu ma soo dhaafi karto marka gurigaas markay soo dhaafayaan waa inay hubkooda gurigaas uga soo tagaan suuqa kuma soo dhex faafi karaan ayagoo hubkii wata markaas dambi bay galeen waa laga qaadaya hubka xildhibaan bay la socdeen janan bay la socdeen khuraafaad bay la socdeen lagama yeelahayo hadalka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu soo saaray go'aan lagu mamnuucayo in ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya ay hub la dhex maraan goobaha ay shacabku ku badan yihiin taasi oo keeni karto sida falal amaan darri ah iyadoona maanta maamulka gobolka banaadir uu gebi ahaanba mamnuucay in wax hub ah la dhex maro degmada Xamarweyne oo ka mid ah inta badan degmooyinka ugu mashquulka badan taa oo ay degan yihiin mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Axmed Cali Guuleed Kalsan TV Muqdisho